magacaygu waa maxamed sheekh saciid gudoomiyaha madasha nabadda iyo isdhexgalka dhallinyarada gobolka mudug marka hore waxaan salaamayaa madaxda sharafta leh maamulka gobolka mudug ee labada dhinac puntland iyo galmudug iyo maamulada degmooyinka bandiirelley iyo galdogob iyo mas-uuliyiinta kale oo nagala soo qayb gashay kulankan saake aan ku qabanayno xarunta degmada xarunta maamulka hoose ee degmada galdogob kaasoo ujeedkiisu yahay halkan inaan ka sameyno dhirbeeris taasoo ay soo agaasimeen dhallinyarada madasha nabadda isdhexgalka dhallinyarada gobolka mudug iyo dhallinyarada degmada bandiirelley iyo dhallinyarada degmada galdogob si wada jir ay u fulinayaan mas-uuliyiintuna ay naga soo qayb galeen runtii sharaf weyn ayay noo tahay waxaan ka qayb galnaa annagoo wada jira kulanka faceki koowaad ee degmada bandiirelley lagu qabanhayay sidoo kalena waxaan ka soo sameynay dhirbeeris maantana face two qaybtii labaad waxaan joognaa degmada galdogob waxaana ugu talagalnay 10 geed oo astaan u ah laguna calaamaynahayo nabadda gobolka mudug inaan halkan ku beerno qof kasta oo nagala soo qayb qaatana aad buu u mahadsan yahay magacaygu waa daawuud sheekh ibraahim gudoomiyaha dalad daryeelka bulshada ee degmada galdogob waxaan ka hadlayaa afka dhallinyarada degmada galdogob saaka halkan waxaan u joognaa inaan ku beerno geedkii nabadda waxaa nagala soo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka iyo mas-uuliyiinta degmada kulamadii socday ayaantan ee ka socday gobolka nabadda waxaan halkan u joognaa oo bandiirelley qaybteeda koowaad aan kasoo qayb galay waxaan kusoo beernay geedihii nabadda bandiirelley degmada galdogobna waxaan ku beeraynaa geedaha nabadda waxaan jecelnahay haddii ilaahaydmo sida geedka u baxayo inay nabaddan u baxdo oo u noqoto nabad waarta oo wiilka wiilkiisu dhexalo haddii ilaahaydmo waxaan bilaabi doonaa kulamo nabadda ah oo ka dhici doona meelo kala duwan haddii ilaahaydmo anigu magacaygu yahay cabdiraxmaan nuur jaamac ahna gudoomiyaha ururka dhallinyarada degmada bandiirelley waxaan maanta meeshaan isugu nimid xarunta degmada ee galdogob inaan ku samayno ama ku beerno geedkii nabadda maadaama maalmahan uu socday shirkii nabadda ee beelaha walaalaha ah waxaan rajaynaynaa insha allahu kariim sidaas ay noogu soo dhammaato colaadii nabaddaas aan beerno si geedka uu noogu bixi doono haddii ilaahaydmo nabadda inay noogu baxdo jiilkaba jiil ay nabaddaas noo socoto haddii ilaahaydmo ay noqoto middii lagu caano maalo oo aan mar dambe la sheegin wax colaada iyo wax dhibaataa marka hore kusoo dhowaada magaalada galdogob iyo degmada galdogobba aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay hawshaan u joogno oo ilaahayna si fiican noogu hagaajiyey oo ilaahay noo taxakumiyey ilaahay baa mahad leh maanta halkan waxaan u joognaa oo galdogob baan u nimid wejigii labaad ee shirkii nabadaynta beelaha sacad iyo leelkase oo wejigiisii hore bandiirelley ka dhacay wejigiisii labaadna halkan uu ka dhacay dhallinyaradu u doorka ugu weyn bay runtii kaga jireen wejigii labaad oo geedihii nabadda geedka nabadda hadda waa dhaafeen geedo badan baa runtii la tallaalay waxaadna arki doontaan mar dhow insha allahu geedkii colaada oo isagana la rujiyey oo la tuuray halka ka daawan doontaan insha allahu geedahan dhallinyaradu runtii khayr allah siiyo simbol fiican iyo calaamad wanaagsan weeye oo ay bandiirelley kasoo bilaabeen magaaladaana hadda ay ku wadaan aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa juhdigoodaas maalinkan maanta farxad weyn baa ii muuqata oo farxaddaasu tahay dhallinyaradu waxay ahayd gobolka mudug ku nool ama soomaaliyo xashka dabka la geliyo oo maalinba qaar laga soo tago hadday saaka garteen inay iyagu xashka u badnaayeen hadday garteen inta la diray inay iyagu ahaayeen hadday garteen inta isdisha iyagu inay ahaayeen hadday garteen dhibaatadii taagnayd inay iyagu u badnaayeen oo ay saaka garteen geedkii nabadda inay mudaan midkii horena ay tuuraan annaguna waa la soo dhoweynay waana la tuurnay waana la mudaynaa waxaan ka hormaraynaa geedkii colaadda horta inaan tuurno war mayla qaadatee geedkii colaadda inaan tuurno oo galbeedka mudug iyo gobolka mudug ah colaaddanba ka dhici inaan tuuriyno ma nala qaateen anaa waa tuuray waxaa soo haray maka waxaan ku bedelanaynaa marka geedkii nabadda waa geedkaas cagaarka geedkaas cagaarkan waxaan rabnaa inuu gobolka mudug oo dhan ka baxo gaar ahaan galbeedku hadda ka taagan yahay laakiin inuu gobolka mudug oo dhan ka baxo kadibna aan soomaali weyn gaarsiino warmaisla qaadan maasha allah waxaan u mahad celinayaa alina abuurta subxaanu qaadiraha madashaan isugu kaa keenay weliba aniga khaasatan gubashaan nabaddu waxaa weeye waan bilownay
xilligan uu aanimid baan bilownay ninkii dhintaa laa una xarista axmed muuse in labada qabiil la iska dhex baxaan hataa go'aanka waxaan gaarsiinay maamulka sare way noo suurto gashay gogoshii maanta farxaddeedu waa shanay laakiin aanimid baa isi dheero 150 qof oo qoys oo halkan degan waanu waxaan waalid u ahay iyo waxay dhashay maan barashadii halkan ka bilaabay oo ninkan ka mid yahay adeer baan waay walaalkay baa dhalay weligay ismaan arag aniga taas ay isi dheero farxad labaad baa ku soo jiraayo xataa haddii la hadlata waxaan rayaan dhowr barisii jooga aniga waa soo dhammaystir lahay qaraabadan dhammaystir lahay marka runtii waxa weeye nabaddu waxay leedahay nuucaasay leedahay